كل انت ونكسن داوود يلا عمرك لي برامج كني فرق انت ورك وربنا عدنا عدل من سيد عالم كودن قد بضاتكم غدون تان ورك انه وحا غدرن داوود سنك تنها بدن مسلمين تلا حسوقي سابرينيكا دالك بوسنيا هرزيغوفينا وهدنا له مرك لي ايا حسوق نو سو سودا اي اردوغان او وعد اي بكمري انه دفاع دون مسلمين تدلكاسي مركن qodobada kale dawladeedku maqdo doontaan Abiy Ahmed oo guushiisa iyo mataladiisa sharciyeed uu isticmaali doono awood soo celinta qaranka Ethiopia oo adag markale iyo waliba qorshayaasha waaweyn ee loo gaaday federaalka Ethiopia meel baabinaya qodobada kale dawladeedku maqdo doontaan wararka uu calaadina cadbaasiyada caalamka oo waxa kamida booqashadii koobaad ee sultaanka saldaanada Oman ee dibadda ugu ambaxay waxyaalaha uu la tagay Saudiga oo xushay iyo dalka uu booqanayo markaasii noqday iyo waliba heshiisada waaweyn kala saxiixdeen iyo waliba geeska lagu feeriyo dalka Imaaraadka Carabta xog iyo baahin xoogan ayaan halkaan idinka haya daweeshana qiimaha badan Iran iyo Iraqna garooda ayay iskula jiraan kadib markii ay biyo wabi isku qabsadeen iyo digniin ka soo baxday dalka Iraq qodobadaas iyo kuwa kale ku baqri doontaan wararka uu calaadina cadmaasiyada waa bishii luulyo 2022 waa maalmo isniin oo wararkii ugu dambeeyay dunida warbixin dhinaca cadmaasiyada dunida oo dhan aan ku bilaabo daawada ee markan ugu horeeyay magaalada Columbia Heights ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxay ku dhawaaqday in maalinta 2 luulyo ay noqon doonto maalinta Soomaalida Mareykanka ama waxa loo yaqaan the Somali American Day oo ay noqon doonto markaasii magaalada in la fasaxo dhammaan goobaha dawladda ay maamusho sida ay ku dhawaaqday duqda magaalada ama duqda magaaladaasi Amanda Mercury Simola waxay arintan ku shaacisay in ay Soomaalidu ay qayb weyn ka yihiin kobaca dhaqaalaha soo koritaanka bulshada iyo waliba qaybaha horumarsan iyadoo maalin kasta kooda bisha luulyo ay xusaan Soomaalidu maalintii israaca labadii gobol ee markii horeba ay kala dhufteen ee loo kala yaqaan gumaystuhu ee Italian Somaliland iyo British Somaliland kuwaas oo koodi bisha luulyo iyagu markaasii noqday Somali Republic si kastaba ha noqotee hadal la helay ka jeedisay iyo ku dhawaaqista dhinaca ameerinta sharciyeed iyo go'aanka soo saartay ayaa waxay tiri Soomaalidu waxay ka mid yihiin qaxoontiga ayaga iyo qoysaskoodu ba u soo gudbay ama soo aaday dalka Mareykanka maanta Soomaalida Mareykanka waxay ka mid yihiin dadka ugu soo galootiga ah ee sida weyn u bulaalaya ee ku sugan magaalada Columbia Heights markii Soomaalo waxay intaas ku dartay in ay maanta ay shaacisay iyada oo markaas golaha ay gorsii horeysay go'aamiyeen arintaas golaha loo yaqaan City Council of magaalada la yiraahdo markaasii Columbia Heights ay waxay intaas ku dartay waxay tii sida dadyowga kale iyo dadyowga kale ee ka yimid Soomaalida Mareykanka waa ku raadinayay hooy iyo nabad qab iyagoo ka cararay dagaalo iyo xasarado dalkooda ka jiray raadinayaan fursado waxayna halkan ku dhisteen iyo nolol iyo raadinayaan nolol ka wanaagsan tii hore waxay halkan ku dhisteen nolol waxay korsadeen caruur waxayna yihiin dad qayb weyn ka ciyaaray isdhexgalka doorka dib u dhiska iyo sidoo kale waxay ku sifaysay inay qayb ka noqdeen arrimaha dhaqan-dhaqaalaha siyaasadeed iyo waliba dhammaan guulaha ay gaadhay magaalada Nada ayay tiri waxay tiri anigu waxaan ahay Amanda Mercury Simola duqa magaalada Columbia Heights halkan waxaan ku shaacinayaa isla markaana kaga dhawaaqaya in 2 luulyo 2022 laga bilaabo ay jiri doonto Somali American Day ama maalinta Soomaalida Mareykanka ee magaalada Columbia Heights ee dalka Mareykanka ee gobolka Minnesota ee Soomaalidu ku badan tahay waxa ay sheegtay in ay tani doonto taariikh iyo waliba in Soomaalidu qayb ka noqoto wanaaga magaaladaasi arintan ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee magaalo kamid ku reer galbeedka waaweyn laga dhawaaqo qadiyadaasi gobada markaas ay halkaas ka hadlay Ruqiya Aadan Samatar oo iyaduna shirka qayb ka ahayd ayaa ku dhawaaqday isla markaana sheegtay in ay filayso waxay ku sifaysay guul iyo sharaf aad u weyn iyadoo qayb ka ahayd markaas qorshahan loo aqoonsanayo maalintaas si kastaba noqotee magaalooyinka dalka Mareykanka iyo Soomaalidu guul badan ka soo hoynayaan bari ugu dambeeyay iyagoo Soomaalidu u muuqdo kuwa isku duubnika muujinaya dhinaca siyaasadda gaar ahaan gobolka Mareykanka ay ugu badan yihiin ee Minnesota oo heerarka kala duwan ee dowladda gobolka iyo tan federaalkaba ay wada galeen halka nagala socotaan wararka uu calaadina cadmaasiyada dunida oo dhan daawashana qiimaha leh xogo waaweyn iyo warar kala duwan ayaynu hayaay haatanna Ethiopia dalka Ethiopia waxaad ogtiin in doorashadii ka dhacday si rasmi ah ay gudiga doorashooyinka dalkaasi ay ugu dhawaaqeen ama ay sheegeen in ay si buuxda ay ugu guuleystay xisbiga talada haya xisbiga barwaaqo ama xisbiga baraaraha ee dalkaasi ee hoggaamiyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Ahmed inkasta oo gobolka Tigray uu ka maqnaa geeska lagu feeray haddana marka la eego ayaa la dhibaato halkaas ka dhacday dadka Ethiopianka ayaa waxay sameeyeen rakrooni sida ay sheegayso gudiga the National Electoral Board of Ethiopian NEPI loo soo gaabiyo war qoraalaya NEPI soo saartay ayaa ku amaantay dadka reer Ethiopia in ayagu xilli daala dhaca ku jira haddana si xoogan soo
صبحين قار كمدا ضد كمركزي كهاد لا ريمه جيس كافريكا ايا كنت المامي ان قدق النبي اي نوقو كران قدق اوغو وناغسنا اي شقه دينا عادورشوين كا قبطه انكاستي ده دهدي عير عيرتي ارمه حنونك كورونا فايروس يا سدو كليباتوين كله هدانا waxay sheegeen in قدق قابك اي وحو او جهيه يا اني دورشده ايسن ايغو عندنا او ديدن عند ايس غانت غالين اي هيد ميد ليابله ميد كميدا بروفيسوررا علميغا دينا نبدا اي ارمه كا دغ اسكول كا جامعاده جورج ميسن يونيفرسيتي غارهم قيبته تشيمي ان رفاستين Carter School for Peace and Conflict Resolution ليرهدو ايا وحا او شغي ان اي اهيد وحو كتسفيي تاني وحو كي اوغي يري شقا لغو قنع كرو marka loo eego marxaladihii ku xeerna qayb ahaan dalka ayaa gumanay qayb ahaan dalka ayaa waxa ka socotay nabad galiyo iyo sidoo kale istoorasho waxana ay hayd ayuri professor kaasi oo hadalkaasi markaasii ka jeedinayay TV-yada dalka Mareykanka mid la yaab leh hadaba qorshayaasha waaweyn ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu wato ayaa lagu tilmaamay dib u dhalan rogga iyo dib u qorista taariikhda dalkaasi ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed ayaa milqsanay hadirto kadib markii uu helay kalsooni war qoraal uu soo saaray ayuu ugu yeeray wuxuu ku sifeeyay caruurta Ethiopia in ay saareen xil aad u weyn kaasoo u doonayo inuu dalka wax kaga qabto waxa uu sheegay haatan inuu gacantisa dheer u isticmaali doono wuxuu ku sifeeyay inuu dalka xaaladisa u hagaajiyo mid kamid madaxda caanka ah ee dalkaasi Tawadis Terfi ururka leeyahay Amhara Association of America ayaa waxa uu sheeciyay qodobada markaas rasaaraha dirta looga fadhiyo oo kamid inuu Ethiopia ka gaaro wuxuu ku sifeeyay qaabka fashilka ah ee federalism federalism hadii la doonayo Ethiopia in la hagaajiyo oo la doonayo Ethiopia in laga saaro gumeysiga wuxuu ku sifeeyay qabaa'il qabaaladka ku dhisan marba qabiil ayaa wax qabsanayo qabiil oo qabiilada kale gumaysanaya sidoo kale dadka qaar kood ayaa laga dhigay kuwa stateless waxa loo yaqaan ama dadan dhul lahayn waxa uu sheegay oo laga saaray dadkoodii isla markaana qaar kood waxa laga eriyay goboladoodii sida hadii la doonayo waa in gabi ahaanba la yaqiinsada in Ethiopia u baahan tahay dimuqraadiyad horumarsan oo aan ku dhisnayn federalism ayuu sheegay raisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa la sheegay in qorshayaasha ugu waaweyn ee uu haatan uu ka fikiray tahay sidii loo siibi lahaa marka uu reeso federalismka ayagoo laga bilaabayo markaas yareynta iyo xakamaynta awoodaha trapealka ay leeyihiin federaalka ayaa la sheegay inaysan ka bixi karin dalal badan oo Afrikaana kadib markii la sheegay in dalalka markaasii ay dabacsan yihiin dowladnimadoodu dhan ay koor ku faya Soomaaliya ayaa tusaale kale u ah federaal fashilmay kadib markii loo eego inuu qaabka qabyaalada qabiilka iyo isqabqabsiga uu kor u sii qaaday bedelkii la raadi lahaa isku soo dhaweynta dadka si kastaba ha noqotee qaar ka mid ah madaxda ururka leeyahay the Christ group ama kooxda loo yaqaan Christ group ayaa waxay sheegtay ayaguna International Crisis Group aan dhaho kooxda caalamiga ah arrimaha xasaradaha ka faalloota in raisul wasaaruhu uu haysto fursad aad u weyn oo ku abuuri karo inuu ka jawaabo dhibaatooyinka oo dhan dhawaan ayaa ciidamadiisu waxay banaayeen gobolka Tigray wararka ka soo baxay gobolka Tigray ayaa sheegay in halkaas ciidamada dawladda lagu qabqabtay laakiin si warar kale ayaa la sheegay in ciidamadaasi ahaayeen ciidamada jabhada Tigray ee isla ayaga ka tirsanaa oo ay doonayeen inay niyadda kaga jabiyaan ciidamada qalabka sida dalkaasi ciidamaduna ay halkaas ka tageen si kastaba ha noqotee raisul wasaaraha dalkaasi ayaa la sheegay in miiskiisa ay buuxiyeen ila shakala duwan sidoo kale Ethiopia waxa haysta cadaad aad u xoogan oo imaanaya hanaanka iyo qorshaha mashruuca weyn oo loo yaqaan Grand Ethiopian Renaissance Dam ee Chad loo soo gaabiyo kaas oo ay kalarka haysto dawladda dalka Masar oo ayadu doondoonaysa si kastaba ha noqotee waxa dhawaan ay Ethiopia neft ka soo boodi kadib markii golaha amniga qaramada midoobay uu taageeray garabna u siiyay hanaanka dalka Ethiopia wax ku wadan ee ah in dhaxdhaxadinta garwadeenimada iyo waliba u kala duqaadista kaliya ee loo daayo midowga Afrika taasoo Ethiopia mar walba door bidaysay kuna tilmaamaysay mid ay doonaysaa inay ku adkeyso awoodda African Union halka aad naga socotaan wararka waxa la dhinaca dulansiyada dawashayna qiimaha badan farikama qodna xogaha dhinaca dulansiyada dunida oo dhan ee dalka Afghanistan oo ay ogtiin in ayadana marxaladiisu isbedbedelayaan markaas gudgudinayaan ururka Taliban ayaa sheegay in ku dhawaad 180 ee dalka haatanteen 185 in ka badan ama ku dhaw ayaan la wareegnay dalka ayaa sheegay fayanada ururka ee tooxaya kuwaas oo sheegay inay ugu dambeyn ay qabsadeen gobolka Hirad kadib markii ay sidoo kale qabsadeen degmada ay ku badan yihiin shiicada laga tirada badan yahay loo yaqaan shiica xasaraas si kastaba ha ahaatee gursi horeysay ayaa la sheegay magaalada Turgundi ee dhinaca waqooyiga dalka xuduudan la leh dalka Turkmenistan ay awood ku qabsadeen Taliban ayagoo mir halkaas oo kula kacay ciidamadii Israa'iishii dawladda ayaa farxaday ka hor intaysan soo gelin iyagu waxa se afayaan u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi Tariq Aryan oo ku tilmaamay in ay tahay arintaasi propaganda ama mid dacayaad ku saabsan marka la eego in 180 dalka qabsaday ciidamada dawladda ayaa hanta hadba waxa ku dhacday kadib markii la sheegay in Mareykanka uu qariyay sida ay qaabka aanukaasi isku xirka lahayn oo uga baxay goobta ciidamada dalka Mareykanka ku gaashan burta NATO iyo kuwa kale ayaa markaasii qalabkooda urursanaya iyagoo markaas
si taxadar leh uga baxaya goobaha oo dhan. Mareykanka ayaa la sheegay goor si horeysa inuu rartay inta badan qalabkii military halkaas ka yaalay. Ururka Taliban ayaa waxa uu sheegayaa in marka ay dalka oo dhan sifeeyaan, inay markaasi ay dowladnimada dalka si rasmi ah ugu dhawaaqi doonaan ama si ay gurgurtan ku yeeli doonaan shirka soo socda Istanbul. Saddex ka mid ah dad ayaa iyagana lagu tilmaamay in ay ku xadgudbeen qorshaha dhinaca ilaalinta xajka, iyagoo dadka qaarkood ee muslimiinta laga qabqabanayo inay xajiyaan kolkii ay markaasi ay diideen go'aamada dowladda dalka Saudi Arabia sutada ugu hayso sanadkii labaad inaan xajka la aadin. 2,700 oo dollar lacag u dhigata markaasi lacag u dhiganta oo ah 10,000 oo riyalka Saudi Arabia ayaa saddex qof aan dhalashadooda la xaqiijin lagu xukumay in ay ganaax ku mutaystaan, sida ay sheegaysa waaxda ciidanka loo yaqaan Hajj Security Force Command. Jirankooda xukuma Jarnaal Sami Al Shuweir ayaa waxa uu sheegay in ay dadkan qaarkood ay ahaayeen muwaadiniin, kuwo kalena ay ahaayeen dad markaasi Sacuudiga ku nool. Si kastaba ha noqotee, muslimiin badan ayaa ka carooday sanadkan xajka markii labaad la diiday in la aado. Dad badan ayaana ku tilmaamay Sacuudigu inuu markaasi uu xajka siyaasadeynayo. Hase yeeshee, dowladda Sacuudiga ayaa iyadu ku adkaysatay inay arrintaasi ay tahay tu ay ku tilmaameen arrimaha dhinaca badqabka iyo dadka ee dalka la yiraahdo Suudaan. Magaalada Port Suudaan ee dekedda leh ee dhinaca bari ee dalka ku taala waxaa ka dhacay iyadana weerar aad fool xun kadib markii la sheegay in bam gacmanta laga tuuray lagu weeraray goob lagu tilmaamay in ay tahay goob ay dadku badnaayeen. Waaxda dhexe ee maamulka cusbitaalada ee dalkaasi dhakhaatiirta Central Committee of the Sudan Doctors ayaa war qoraal soo saaray, waxay sheegeen in ay dad badan soo gaareen oo dhaawac ah, halka 4 qofna ay meedeen. Wararku waxay sheegayaan in weerarkan aysan cidna sheegan, iyadoo oo dalkaasi uu ka ladnaa weerarada argagixisada iyo kuwa kale wax qarbudaada. Ayaa hase yeeshee la sheegay in sidoo kale weerar kale isagana lagu weeraray meel hotel ah oo la dhaho Albasiri Plaza Hotel, kaasoo magaalada ku yaala, laakiin waxa la sheegay isaga inay cid ku dhiman. Qofka bambada gacanta ka tuuray ayaa booliisku goortu ma sheegay inay soo qabteen. Tawaasina qiimaha leh qaybta labaad qirtay.